dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa fartay muwaadiniinta soomaaliyeed inay muujiyaan feejignaan dheeri ah oo ku aadan ammaankooda si looga hortago dhagar ay sheegta in al-shabaab ay doonayaan inay ka geystaan gudaha dalka soomaaliya waxayna fartay milkiilayaasha hoteelada maqaayadaha iyo goobaha kale ee ganacsiga inay muujiyaan taxadir dheeri ah sidoo kale dowladda federaalk ee soomaaliya waxay sheegtay in xogaha sirdoon ee la socodka dhaqdhaqaaqa al-shabaab la korhiyey si looga hortago tallaabo kastooo ay ku doonayaan inay shacabka ay ku waxyeeleeyaan war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda ayaana sidoo kale waxay guule kaga sheegatay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobollada dalka soomaaliya ciidanka qaranka iyo shacabka oo isgarabsanaya ayaa si xawliyah guule ugu gaaray dagaalka lagula jira al-shabaab toddobaadkan waxay ciidanka qaranka iyo shacabka iyo guuldarooyin waaweyn ay u hubiyeen al-shabaab waxayna la wareegeen deegaanadii lagu dagaalamay ee maamulada galmudug iyo hiirshabelle waxaana la dilay in ka badan laba boqol oo ka tirsan dagaalyahanada al-shabaab dowladda soomaaliya waxay bogaadineysaa shacabka oo markii ay garowsadeen dhibaatooyinka al-shabaab si buuxda u garab istaagay ciidanka qaranka kuna biiray dagaalka lagula jira al-shabaab ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalk ee soomaaliya dowladda soomaaliya ayaana tilmaamtay in al-shabaab ay qorsheenayaan faldembiyeedyo ay ka mid yihiin dilka dadka shacabka burburinta kaabayaasha sida ceelasha beeraha buundooyinka ودوين كي وحي لام دا دولة دا الصومالية لا مهام امنيغا خران كو غدن يو واجبات دفاع شعب كايا وحاكا كا غاني وحا نايد دا غالا اي كلا هور تغان قرشو اي شباب كا وغدن بنتي ورسحافة ايد كا ايا لغو شعب كا سومالي تلابو iyagoo si dhow ula shaqaynaya laamaha amniga si looga hortago khatarta ammaan ayaa lagu yidhi in shacabka ay muujiyaan feejignaan guud gaar ahaan inta uu socdo dagaalka lagula jiro al-shabaab si gaar ah dowladdu waxay milkiilayaasha hoteelada maqaayadaha iyo goobaha kale ee ganacsiga u soo jeedinaysaa inay muujiyaan taxadar dheeriya muwaadiniinta waxaa loo soo jeedinayaa inay si taxadir leh ay xaaladda ula socdaan isla markaana ay yareeyaan tegista laga maarmi kare ee goobaha ay khatarta ugu imaan karto waxaa la xasuusinayaa milkiilayaasha guryaha hoteelada garaashyada iyo goobaha kale inay il gaar ah ay ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda goobahooda ciddii aragta ficil shaki leh waxaa laga codsanayaa inay deg deg ay u soo wargeliyaan laamaha ammaanka ciidamada amniga waxaa ka go-an inay sii wadaan howlgallada qorsheysan oo lagu burburinayo goobaha ay maamulaan al-shabaab sidaa daraaddeeda waxaan ka codsanaynaa shacabka inay dulqaad muujiyaan ayaa lagu soo gebagebeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalk ee soomaaliya maxamed daahir cabdulaahi raadiyaha iyo t v ga shabeelle muqdisho kfarxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablikathonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaaloorka khadmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiilhwlfudaydiyahaaga maaliyaeed